السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي وصفية جامع وحن قصوها اللي حافظة اللي راهو تحاوى حملس وكويا لبريقة لندن وحن صانن لسعود سي اني تشسكا يوقيب تا public health اللي راهو عفماتك وصابصان اني حيستان سيستم كإيمكا COVID-19 حمونكن ودعي سيدا إيمكا لدوني track your trace وسمايو مركا تاسونن لسعود سيو عن نوشيغو آجي آدو مهمسن حدا أدريمتيد تأينا حمر لا ذهين، أما حتى أسكو أركتي قفع عصب وأنا خرا أنا أقول لهن، أما حتى أسكو أركتي إن أنا أورنت هذا، أما دنا كاغو أنا سدي خرا هن، إن أوبا هنتنا مركز تسكر السيد، لكن مركز جوه الرئاسة إن جور جاجا كهرتيد أنا دبده بحن، سدا أديجا يو كوميونيتي جاجا أوبا بعد السيد إن شاء الله. وحشين نمبر ك 119 حد سا تسك وحشيد أما وحكي لك رتا أونلاين أو nhs.uk/ coronavirus ba marka halka hoosa ka akhrin kartaan imaka halka laftiisa guriga adigoo jooga ba dalban karta qalabkii aad isku eegi kartidna hubsatidna xanuunkii leedahay hadaa madama xanuun calaamadaha isku aragtay ama waxa jirta meelo la tago adigu cagtaada ku tagi kartid laakiin waxaan ugu oran lahaa hata baska ha raacina ama public transport ka raacina sida inaka your community u badbaadisan insha Allah bi idnillah marka meeshaas aad tagaysaa mask ba xiranaysa ugu jawaab qarinaysa dadkana waa ka fogaanaysa sidii ay noo sheegtay dawladdu aan isbada garanay imkaan suu aan u baranay waxaan oran lahaa runtii calaamadahan maaha waa calaamada u baahan in aad u fiirsatid oo aad iyo aad u muhiimsan tahay in aan anaku hadaan nahay shicib ama community nahay danta guud waxa ku jirta in qof kasta uu calaamadaha iska soo baaro haduu isku arko sidan danta guudka ama shicibka ama community ka kamid nahay aan wadno testkan marka sameeyaynaa maaha test qof kale ka qaadiyo adiga lagu siinaya self test buu bixiyaa macnuhu marka lagu tusaya sida marka aad u eegi kartid insha Allah bi idmilla hadii xanuunku ku soo noqoto inuu xanuunka leedahay adigu waa waqti kooban oo yar baa lagu soo socodsiinaya qolada NHS ka kula soo hadlay kugu oranaysa xanuunka waan kugu aragnay hadii xanuunkaasi noqoto dhab inay kugu dhacday de waxa jira marka wax la yiraahdo public health ama NHS ka laftooda ku soo garaacaya oo ku weydiin doona qofka aragtay qofka la kulantay meesha ka shaqeynaysay waa danta guud ka saano sheega ama community ina la hubsaday inaan xanuunka nagu siifidin aaji aad bay u baahan tahay ina la follow gareeyo marka inaku kulli marka xanuunku nagu soo baxdo gurigiina si joogasan mido kooban oo 14 cishood ah ina guriga joogtaan dadka guriga la degan sidaas iyo sidaas laga rabay iga laftooda insha Allah bi idhnillah waxa hubsan asan inay message yaal badan oo kala noocnooca waxaana danta guud ku jirin waxaana run aan ahayn inay meesha jiraan oo dadku isku dhidhiibaan haday tahay xanuunkan coronavirus ku jira please isku hubsada message ka kama qashaan anukuna waxaan dadaalana haddaan nahay women's inclusive team wit oo bariga ku yaala east london inaan markasta public health la xiriirno aan la soconno aan la soo socodsino information ki saxsan oo aan wax qalada ama shaki aan ku jirin hadda u baahantin wax information please number ka iyo details ka meesha ku yaala la soo xiriir insha Allah bi idhnillah ilaahi idhmkiisa waan isbaabadin doona community gana waan badbaadin doona insha Allah assalaamu alaykum wa rahmatullah